talabadan badgeliyadu waa ay dadku keeneen mooye wax maamulkeena ma jiro oo horumar ah waxa wax lagu toosiyaa oo lagu shaqeeyaa waxa weeyaan waa xeerarka weeyaan iyo dastuurka idinka waa 2019 sanadood weeyay imka inta dastuurku jiray luguma dhaqmo dastuurko inta badan dastuurka waa la buriyaa waa lagu tuntaa kolba cidii timaada kursiga dawladii kala dambeeyay waxaa maqlaysaa in sharciga hal la ilaaliyo sharciga hal la ilaaliyo sharciga hal la ilaaliyo ama dastuurka hal la ilaaliyo dastuurka hal la ilaaliyo kuwa ugu horeeya ee dastuurka dhaafa ama buriya ama ku tuntaana waxa weeyaan kolba waa cidii xukumka fadhida haysa taana waanu caddaynaynaa oo caddayn ayaanu u haynaa ay ka mid tahay kurdiskan la iska kurdisanayo taas waxay keentay in baarlamankii ku milmo ama waajibaadkiisii iska iloobo ila waa kan loo kordhinayo uune oo wax waajib oo ka saaran buu iska iloobay oo dabeetana waxay noqotay in aynay dowladdii wixii ay ku khaldan tahay ay ka gaabsadaan oo aynan muxuu ahaa ku baraarujin ama kala hadlin ila iyagaa dadkii ka wakiilaha tiina way halkaasi ku baabaaday kolka heshiis aan qoreynba halkaa ka dhacay oo baarlamankii iyo xukuumadihii ka dambeeyay dalka ay iskugu muxuu ahaa isugu dhowrsadaan oo ay isu ilaaliyaan oo ayna muxuu ahaa iska kolka baarlamankii wuxuu gaaray heer uu yiraahdo kolka miisaaniyadii la sameeyay halkuu ka jeegarayn lahaa inuu yiraahdo doobanku ansixino nin oloo muwaadini inuu xaq u leeyahay inuu nidaamka siyaasiga ee dhulkiisa kada ka jira ka qayb galo mas-uuliyadna ka qaadi karo waxna dooran karo lana dooran karo saddex xisbi Soomaaliland kumay goblamin oo isku dan ah oo isku ujeeda oo mid walba marba kii kursiga u sarreeya fuusha uu leeyahay ummadanina waxa weeye inay taa ka korto inay xaq leeyihiin waajibna saaran yahay waajibkana ay gudato xuquuqdeedana ay raadsato mushkiladayna haysata waxa weeye mujtamacaynu umuu korin inuu noqdo mujtamac mas-uula mujtamac mas-uula muxuu kuyi qofku mas-uul ku noqonayaa inuu ti xuquuqda dadka kalena la dhowro waajibaadka isaga saaranna uu ka soo baxo annagu waxaanu diyaar u nahay may dhicin weli urur ama xisbi soo baxa oo yidhaahno ixtiraafkii baan keenaya may dhicin anagu intada halkan fadhida haddii ururada la furo madaxweynuhu waaba ku dhawaaqay maalintii uu baarlamanka hortegay inuu ururada furi doono tallaabo geesinimo labay ahayd waanu ku bogaadinaynaa inuu fura ayaanan ka sugayna haddii ururada uu saa ku furo oo aanu aada ugu boorinayno inuu furo nabadgelyadu ay dadku keeneen mooye wax maamulkeeni ma jiro oo horumar ah mid dhaqaale mid caafimaad mid bulsho oo dee caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo haddii ee baydankeeda leeyay leh lama arag maxay la muuqdaanay dalkan mugdiga geliyey horumarkiisii waxa geliyey koox yar oo iyagu xidhato noqday oo siyaasadda xidhay kooxdaa yar ujeeddo gaara bay leeyihin oo nin kastaa wuxuu doonayaa inuu gurigiisa dhiso gurigii weynaana wuu ilaawo guriga weyni waa ka gurigan yar uu ka dhismayay aad doonaysa inaad abaabushaan xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.